السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يال هالكن و RTN هبين وناكسن وحدكسو دواتان برنامج كا بلعسن او تضباعد والباح اللي غانو كلاد ستوس او قد داواتان RTN حرنتي سلحي مغالطة نيروبي علابة أنيغو فرحية عبدالله مومنة أي برنامج كيدين لسعودسية هالكن نكاسو سارة عاوة برنامجك وحا مرتي إيغو أه أو إيغالا قيب جليسة سامية داهر نور أو مركا لو يقانو سامية فاشونس إسلام مركان الكمباني مركا لامغع بحي ميا ديساينس أو مركا سو سارة نركدو مركا أو كلدوان ولي بأهنش قديه وجودن بيودتكو أي آد وحيسيان يضا إيانا مركا نركا قبدا سو سارتو برامجك أي عاوة مرتي إيغو تهي هبين وناكسن سامية داهر مركا هوري كسو دوو RTN غار هم برنامج كبيل احسن اياد مرتكو تهي السلام عليكم وادو هاي هلا ام سنتي والحياة ما دام ايغو عزمتي برنامج كبيل احسن دور مر بعد مخي هتو يتري لايف كو اسكو فيعنينه يا مركا عاوا RTN فدسا برنامج كي بلع سلام مرتي كو تهي سيد ريمزا ما شاء الله هذا فرح سنه هاي وكما سنتي ما دام محل ايغو عزنتي البرنامج كينا RTN كل جينا هذا ما سنتي هين هذه سي خاصه هذا ما سنتي هاي ما شاء الله بلا واي ساميو وحد ليدهي كامباني مركا لا مغع بحاي ميا ديزاينز oo soo saaro dharka dumarka nooc waliba haday tahay goono shaati saakooyinkii adiga ayaana marka sameeya oo dharka nashqadooda soo saara marka bal fikir guud naga sii aniga iyo daawadayaasha Mia Designs maxay tahay okay Mia Designs waxa la dhahaa kambaniyeega Mia Designs waxa soo saarta dhar dhar waxa sameeya fashion ah oo qurux badan waxa igu dhigay dharkii inaan sameeyo gabdhaha jecel inay labistaan haddana jecel inay is asturaan oo ugu talagalay waxa way adiga qurux badan oo labisan haddana waxa xirnaysaa dharka fashionka ah oo qurux badan waatay marka goormay kugu dhalatay inaad sameeyso shirkad adiga ku gaara oo dharkii dumarka soo saarta haddana kaaga sii darana marka adigiiba aad design gareynayso goonada qaabkay ku soo baxayso iyo shaatiga qaabku ku soo baxayo okay waqti aniga horta waxa jecelaan jiray yaraanteeda inaan noqdo designer saida u jecelaa fashion key designing ka ina waqti muddo horta laga joogo ku fakiray inaan designing kan bilaabo waqti badan aan sameeynoya design kaliya ma amus ma ahan kaliya online ka waxa la yahay dukaan company weyn waaye Mia Designs aha waa tahay sidan hadda shaashadaba ka arkayna goordhow goordhoweyd waxa jira dharka markaad adiga nashqadeeso haddana aad maxay ahayto soo saarto adiga iyo haddana model gareeya taas ay kuugu suura gashaa had shaqo adag waaye laakiin aad u fiican tahay in ani horta koo waxa sameeyaa designka ay hagaajinaya waa design gareenaya waa musawiraya marka designka aad sameeyo hada sida goonadan oo kaleeto markii aad hagaajiyay aad wixii dhan soo dhameeyay aad waxa sameeyay aniga ayaa gashatay waxa ay xayeysiin aniga horta waxa jecelow ahaa inaan modeling sameeyo adiga ba haye dibmo igu lahanbo halka maalin aan sameynayo modeling ka sameynayo halkaas maan offline ahaanaya online ka iyo dukaanka wax dhan maalin ka siitu waxa way dadka u sheegay inaan maqan doono one day off aad oo because dharkii wuxuu ka rabaa inaa soo model gareyso dharkii la qaado waaye aad gashatid aad xayeysiisid maanta dhan la badbedelo modelinka laftigiisa waxa waaye shaqo kale waa laftigeeda aha oo maxaa u diidana shaqada kale gabdho kale u dirsato aniga jeclaa aniga xajiisii dharka aha saida u jeclaa anigu baa jeclaa dharka xayeysiyo marka waxaa jeclaa kambanigaaga inuu yeesho bas hal waji wajigaasna aniga u yahay waa tahay su'aasha dad badan oo hadda dhalada hor fadhiya oo na daawanaya isweydiinayaan waxay tahay Mia Designs saamiyo ayaa iska leh waa tahay qaabkee markaa adigu aad ku sameysaa dharka because waxaa tir dharka anaa soo saaro ma fududa maanta in la soo saaro goono markaa nashqadeysan ama shaati saan u jeednaba ama maxay ahaytoy saako in la soo saaro ma fududa marka qaabkee kuugu suura gashaa qaabkeed u soo saartaa bal sharaxaad buuxda naga sii okay ani horta designing waxa waxaa waaye ani ahaanteeda wax ani ahaanteeda talent u leeyahay waaye sameyntida dib ma kamari aniga iska socda design igu soo dhaca waa musawira laba siyaa marka sameeya hadii aad designka musawirin asagoo waxa qoraa qoraal aad qoraa hadii aad ka gaarin oo kaleeto ama mashquulsanahay qoraal aad sameeya meel aad dhigtaa biri ka maalinta oo musawiro
marka maalinka wax ma soo war isla markaas maalinkaas waxa uu la tagaa in waxa leeyahay qof ii hagaajiyay dharka ii tolo oo adigu ku gaar qas ii ah oo xaafad ii hagaajiyo dharkiya marka design-ki wixii aad tusa qofka hotel-ga ii ah waas la arkayna design-ki wixii marka waxa kala doora marka material-ka ku soo baxayo waxa sameeya marka material-yaasha isticmaalaayo kuwa culusna waa isticmaalaa kuwa qafiifsan waa isticmaalaa waa tijaabina marka midku ku soo baxo oo qurux badnaado modeling-ka ku sameeyo abost greena mostly ani wesh ugu badan market ku xawaaye social media social media ha gelina marka arkay dadka midka ay jeclaayeen dadka haduu yahay oo kaleeto kan qafiifsanaa haduu yahay kii cuslaayo kaleeto midkii socda markaas aniga hadana design ku soo celinaya ee waa tay waqti intee la eegay kugu qaadataa marka mise time bakaaga ma buxo marka kugu soo dhaca waxa ay sawirto waa ka sii socotaa mise waqti ay kugu qaadataa in goonadii aad sawirto ama saakadii aad sawirto ama obino kala aad sameeyayso shay furan oo kale horta waqti waa u baahan tahay inaad gelisid shayga marka waqti siina waa marka design-ka bedelayo hadda goonadan aad wato kaleeto maxaa asagoo surwaal aad sameeyay suwaalka marka sameeynaayo inaan waqti siiyo waa laga yaabaa laakiin marka design-ka ku igu soo dhacaayo isla markaas aniga waqti ma siiyo oo igu soo dhaca that moment buuga leeyahay oo note eh buuga ku record gareena waa dan waa ii record garsanta waa igu jirtaa time aan ku fikir xataa ma siiyo ee waa tahay ee magaalada Nairobi ayaad ka sameysatay marka ee shirkad ku gaaro dharka adigii aad soo habeynayso kadibna harqaan u dhiibanayso Nairobi marka la eego waxay ku jirtaa magaalooyinka koow kaga jira labiska dumarka marka la yiraahdo nooc walba ama nashqad walba ha noqday marka ma laga yaabaa in xoogaa mararka qaar waxyaabo aad soo habeysay oo kale ama shay waqti kugu soo qaadato u gadmi waayo maadaama dharka inta badan Nairobi la keeno wadamo kala duwan laga keeno mise darka marka hal meel bas aku gadeysid horta business-ka waxa waaye ganacsiga sidiisaba qasaari iyo faa'iido uu leeyahay hadana tiida kale marka online-ka dhamarada ay ku socon weeyso marada dukaanka ma diida dukaanka ku soconaysa haa walking customers ay jiraan walking customers ka oo la socon social media-ga jiraan oo online-kaaga aqoon u leheen marka arkaan maradi oo display gareeyay mara SD-s xataa bas waaye qof halashan dadka online-ka bas leeyahay ay ka heleen walking customers ka helin waxa laga yaabaa in labada bajeclaadaan mara qaarna dadka walking customers ka dadka oo jidka marayaan dukaanka oo building ku soo aadaan suuqa ka soo adeeg doonto ha kuwa soo kale marada mar walba qasaare ku jirto ama dukaanki ama social media ee macnaha ka soo qaado kale hada wadamo kala duwan dharka laga keena waliba moodo la aad u dambeeyo oo dadkuna ay ugu helaan kuwa soo kale markay suuqa soo galaan adigoo saamiye ah dhar aad nashqadeysay yaani dhimma kaaga imaada badana design-ka aan sameynayo okay lacaladii oo goono aan sameeyo kale haddii goonada aan design gareeyo oo goono inkala suuq soo galo markasta waxa ogahay wax aan sameynayo inuu wax different yahay wax unique oo adigu gaar ah kaas waxa ana aliftay wax ma ahan oo meel aan ka soo qaato ma ahan wixii aniga aliftay aniga qoray ma jiro qof sameynayo exactly sida hadda dharkan hadda ana isku maaj gareeyay aniga hagaajiyay exactly sidaan camal in qof kale ku soo dhacdo waxa waye ee waa adag tahay ma fududo maskaxda dadku isku mid ma ahay ee waa tahay saamiyo ee runtii xilligan la maray way adag tahay in marka gabar yar ay fikirto shirkad u gaar ay sameysato dhar noocyo kala duwan ay soo saarto yaa ka saacida arintaas tolo hata mashallah alhamdulillah familygayga way saacideeyaan asxaabta way saacideeyaan laakiin ganacsiga aniga furtay aniga qas ahaan u leh wax shakhsiyadeeda hawaye waa shaqeynayay after high school shaqada aan sameynay savings aan ka sameystay aan ku furtay ganacsigan ganacsiga tukaanka ka hor waxa sameynay online-ka okay online-ka markuu uu batay oo wixii uu sameysmay lacag fiican ay ka imaad markaas tukaanka u bedeshay waatay marka waxa ii sheegtiin family-ku ay ka saacideen in marka shirkad aad sameysato dhar aad soo saarto waqtigay kugu soo dhacday inaad maxay tahay shaqeysato oo waliba dharkii dumarka ay jeclaayeen aad qayb ka noqoto aad soo saarto waqtigay ahayd waqtiga ay kugu soo dhacday anigoo yar aku fikir jiray inaa design sameeyo ganacsata noqoto inaa lacag sameysto kaliya anigoo ah anigoo qof u baahanaynin waxa jeclaa inaa wax invest gareeyo markaas waxa jeclaan jiray wax unique inaa soo saaro marka qaybta aad ka fikir jiray waxa ahayd qaybta designing-ka iyo business-ka waligaaba marka isku day arkay inay wax soconaayo shan maskaxdeeda wax ka keensan karo oo soconaayo aad fikir la iman karo aa wax record gareen karo family support badan aan helay wixii aan sameeyay bari dhahay maradan aad ay qurux badan tahay marka mar samay maradan qurux waa dhirigelina si heshay ha dhirigelina si helay sanadkee ahayd marka walaay muddo badan aan laga joogaa
adii dhowr sano laga joogaa waqtiga aad designinka aad bilaabay inaad wax design gareeyo iyo waqtiga aad ganacsiga bilaabay wuu kala duwan yahay hadda marada quruxda badan aad xirantaa oo kaleeto aad iyo aad aad iyo aad marada mar hore ay soo dhacday ay adoo guriga iska joogaba aha maradan mar hore anigu waxa iskuul dhiganayo oo anoo waxba intaan ka yar ay u soo dhacday marada inaan sameeyo waa hagaajiye laakiin ganacsi ma ku jirin marka hagaajiyaha shaqo saan ma ahayn design kuwa badbadalay laakiin waxa marka shaqo bilaabay oo bisanaayo oo dharka aad gashanaayo dadka ay jeclaadeen waa sii badbadalay markaas ganacsiga ugu horreeyay designkana ka sameeyay markaas waqti badan waa marka fikirka iyo ganacsiga marka adigu markaad iskuulka dhiganaysa intaa ku fikirto ayaa waxaa samaysan jirtay inaad dharkii soo iibsato oo nashqadii aad samaystay ayaad harqaan u geysan jirtay miya haa waa samaysan jiray weli harqaanlada xataa madaxa ka geli jiray waxaa dhaha marada saan waay kana karaba okay wlaa qofka marka saarabta kuu sameynaa markaas wuxuu noqonaa design anigooniye ah laakiin anii fikir ma igu jirno ganacsi anina xirta lee rabay marka hore waa tahay waxaad ii sheegtay in ganacsigan hadda miya designs waxa ugu badan aad ku iibiso aad tahay dhanka onlineka aad ku iibiso qaabkee dhanka onlineka ugu iibisaa onlineka ku iibiyo waxa waaye dharkii qofku markuu jeclaado dm kusoo qofku wuu kula soo hadlayaa priceka marada meeqa waaye maradan sidee ku heli karaa badanaa qofka haduu ku dhaho meel dheeraa joogaa o kaleeto haduu qofka ka maqan yahay oo kenya meel ahayn ujoogo adresskiisa loogu diraayaa haduu qofka uu kenya dhexdiisa joogo deliveryga waa la sameeyaa marka waxay ku xirantahay qofka meeshuu joogo haduu qofku iweydiiyo sharaxaad ka bixi dhaho marada see waaye material nuuce ah waaye badanaa wuxuu dhahay marada maxaalashaan materialka nuucaasaa jeclahay custom made dhexdaa jiro custom madeka waxaa waaye maradan saan ahay qofku wuxuu dhahayaa maradan cadaan igu soo baxday waa jeclahay cadaanka laakiin abaaye madow ma iga sameeyn waa tahay saasaa u sameynaa qofka marka addresskiisa loogu diraayaa meel kastuu joogo marka meel u gaaraho aad uga iibisaad u samaysa dadka haa meel social media waa tahay wadamada ugu badanoo markaa gabdhaha soomaaliyeed ay kasoo dalbadaan bal dharka adiga aad samayso maxaa wadamadee ka mid ah dharkayga yurub iyo waxaa ugu badan nairo kenya yurub hargeysa hargeysa saiid aa loogu jeclaya designskayga haye taageerayaal badan aad ku leedahay aad iyo aad runtii ma ahan wax la fudaydsan karo in markaa intaad meel fariisato fikir uu kugu soo dhaco oo nashqadiisii intaad sawirto kadibna harqaankii aad ula tagto aad u sheegto markuu adiga kasoo qaado kale fikir kuugu soo dhaco waa istiraad ale leh goonadan waa inaad dhinacaas ka dheereysaa ama waa inaad dhinacan u gaabisaa ama waa inaad xariggaas ku soo dartaa ma jiraan dad kaloo fikiro kugu saacida markaad keenta designkaas mase adiga keliya kuu gaariya designska designamada qaar ani basoo gaar i yahay shacreynka oo kaleeto qof ma kala tashti designka aweyta shacreyn la dhaha qof ma kala tashto laakiin familygeyga iyo friendskeyga markasto designka aan sameeyo wax aa masuuro waa tusaa anigoo tusin oo wixii la confirm gareenay oo dadkii dhiheen saan isaan waaye badanaa ma hagaajiyo laakiin adiga ayaa go-aan ka gaaro marka hore ani dadka ra'yigood waa jeclahay wixii fiican waa qaadanaya wixii xun waa iskareebaya laakiin waxaa jecla qof walba dadka familygeyga ah siiba aala tashto waalidkeyga oo kaleeto designkeyga waalidkeyga xataa waa la wadaagaa dharkeyga shuruud markaa soo sameeya aad iyo aad markaa sawirada soo sameysid boosta gareelna xataa waa kala tashta hooyaday oo aad iyo aad dharka markuu aad qof rabo inuu soo saaro dad badana hadda fahansaneyn kasoo qaadoo kale dhar baad rabtaa nashqad inaad keento nashqadii ma inaad sawirto daruuri miya mase adoo sawirin ba harqaanlaha horaad ugala tegi kartaa intaad maradii ugeyso mase waa inaad marka hore aad design gareysaa okay nashqada laba waaye nashqad oo kuu diyaarsan oo kaleeto aa hor usoo sameeyey oo kaleeto wax haddii laga bedelaayo inaad haddana sawira ma u baahno waa gart waxaa sameynaayo kaleeto maradii maraha soo hagaajinaya ani maryaha waa jaraa dharka waa jaraa cabirkooda aqaanaya siduu ku baxayso iyo marada u baahanaa meeshay ka galayso maradiia soo jaraaya maryaha iskor saaraya wixii isku waxeena sawiraa ka qaadaya in isgalayana fiirina marka qofku waxaa ku leeyah oo kaleeto maxaa ii sameynaayo maradan ma jeclaysanin camal inaa xarigan bedelaa rabaa hadda example goono waxaa jirto aa u sameeyey bandhiga dhaqanka soomaaliyeed goonadan waaye laakiin dhaqankii soomaaliyeeda ku dare xargiiya ka bedelay iyo waxaa ka bedelay suunkiya ka bedelay marka ayada haddana ma u baahan inaa masawiro olredi waa masawiray waana hagaajiyay laakiin marka aad rabto shay kaloo cusub inaad samayso waa laazim in markaa aad sawirto oo maadaama uu fikir cusub yahay adigoo aana sawir intaad marada qaada harqaanlay loolama tegi kara soo maaha ha sawirka wuxuu iga saacideynayaa wax oo record kuu noqonayaa waxaa ogaanayaa inta shay aa soo design gareeyey inta shay aa sameeyey
inta xabo oo maradi shan hada dhaw mar kasto wa sameynaya okay sawir aan marada ka hayo dhin malahan laakiin record wuxuu ii noqonayaa designiska bidaa u sameeyaa okay bishan waxa sameeyay saddex design aan sameeyay bishan waxa sameeyay laba design aan sameeyay bisha hore designskayga ugu yara fadhiiso mashquulkayga badna ina aan xisaabtamo oo aniga ku fakiro ina wax badan bedelo ganacsigeyga ay iga saacideeyeen saa recordka hadda hata ee dhacdo lacal la inkas oo dhaho ina maradan design kan saani saani araba hadda kasoo qabo qamaarada ana sameeyo magaciiga leeyihiin waqti uu qaadanayso ma u baahan inaa wax badan ma sawiro aha waa un qamaar ha hadii qamaarkii hore laga waxeeyo inaa waa sameyn kara hore laga wax hagaajinayaa dhimalays fayn laakiin inaa record garee ana i fiican tahay oo aad gashato buuga ha buuga qamaar aan sawiraayo qamaarkan oo tag geeyu leeyahay miya designs qamaarkayga waa baxso saar bishas anigu saacideynayaa inuu record ku galo waa tahay kaso qaado kale mararka qaar ma laga yaaba design kale wadamo kale ka yimid original inaad design ka qaadato mise laga ma yaabo kuwaaga ku gaarka ah ani horta waqti aan qof wax ugu soo xalmo helibo maskaxdeeda ani saida waxa waye waxa soo wax inaan visit gareeyo waa tahay mashquulkayga dukaan qof gadaayo social media ku gadaayo dharka xayeesinaayo dharka design gareenaayo waxa waye markasto aan hata dharka ma ka xayeesinaayo design alifa maanta dhan waxa ku mashquulsanahay wax inaan soo saaro buug waxa laga yaabaa hadda listiga inuu ku jiro dhar badan aan sameynin oo dhar aan been galaayo dhar hadda waxa laga yaabaa kale aan u sameeyay hadda camal xilliga roobka lagu jiraa mari dhadheer ama sameyn kari waxa laga yaabaa anoo mari dhadheer oo design sameeyay in roob uu imaado waxa dhahaa marka goonadaana gaaban designka goonadaana soconaya roob roob waay designka goonada ku bedela kaas bend inuu ku jiraa maxaa loo baahanya marka waqtigii markii roobka laga baxo kii inaan sameeyo designmada marka way isdaba joogaan wax marka wax tiro badan waay sidaad ka dhawaajisayba waxaad sheegtiin markaa waqtiyo uu kala leeyahay dharka aad soo saartaba aniga iyo dad kaleo markaa barnaamijka daawanaya ma fahansanin bal waxaadna fahansiisaa qaabka ay dharka kala leeyihiin waqtiyada lagu kala labisto waa kala duwan yihiin aad tiri okay dharka ani aan sameeyo hadda designkan aa wadatid quruxda badan leh designkan maradaada mara waxaa waaye shifoon eh oo taabasho macaan oo jilicsan waaye aad u jilicsan aad iyo aad ayadoo waxaa la sameynaya marka oo materialka adag eh oo laakiin isla designka ka adag eh oo alaab ka gaaban haduu qofka custom made yahay uu dalban karaa jawi kastoo lagu jiro custom made aan sameeyaa haduu qofka custom made uu dhaho soo waceysa abaay waxaa rabaa marada qafiifka ahayd rabaa inaan sameysid ku dhahay waqtiga ma lagu jiro ku sameynaya laakiin adiga waqtiga kale aniga waqtiga dukaankayga waqtiga uu leeyahay dukaanka hada imaatada kale darad markaas akeene waa aragtay dharka meesha surna dharku wuxuu ahaa jawiga oo sameeyay stock ugu sii baxaya hada marka waxa soo saaray hadana kuwi material ka kalbad bedela waa ta kasoo qaado kale xilliga kuleelaha kale marka lagu jiro dadku maxay xirtaan maxaa u soo saartaa adiga ahaan badana kuleelaha marka lagu jiro waxa sameeyaa maryahan jilicsan oo sida marya oo sida baatibaatiga camal ah ama maradan shifoon ma ahan shifoon camal waa mara jilicsan oo qafiif ah qofka marka dharkan waxa shacareenkan oo kale waxaa loogu talagalay asturaada inuu qofka ka saacideeyo gabadhii oo qurux badan oo labisan inuu ka gashato wuxuu ka saacideynayaa inay asturan tahay inuusan waxna ku dhegin ku dhegeynin dharka uu kaa fujinayaa wax kugu dhegdhegayo baagi waaye kan oo kale marka waqtiga kuleelka kaleeto caadi raaxo waaye wax ma dareemaysa xataa marka iyagoo badan oo marka sidii baatigii oo kale ahaad xilligii kuleelka lagu jiray soo saaraysa ah inkastoo anaka markasta iska kululnahay inta iska kulushahay haddana saasa u sameeyaa mararka roobka la gaarana dharkii oo adagu sidii hore ka yara adagaa usoo saartaa haddana markaa designka sameynaya waxaa sameeya labadaba waa sameeyaa labadaba qof walba wuxuu rabuu dalbanaya dad waxaa jira oo climate change dhan waxba dhib ku heeninbo dad oo waxaa jira haddii kuleel lagu jiro xataa xiranayaan go'aanka hal material bas la jecel qofkaasoo kale marka janis uu helo qofkii kale oo haddana jeclaa inuu jawiga iska badbedelo oo kuleelka iyo markuu kuleelka yayo maro khafiif xirto maro dilicsan xirto qofkaasna jaanisa u siinayaa laakiin ana markasta waxaa ku dadaalaa inaan labada materialba hal mar waxyeesiiyo waa tahay saamiya waxaad ii sheegtiin marka dhar kala duwan aad soo saarto oo noocyo badanna markaa isugu jira design kala duwan leh dharka aad soo saarayso ma u eegtaa sanadka markaas lagu jiro markaan fiirno hadda nairobi oo kale aan joogno dharka soo baxa islamarkiiba way kala duwayn waxaa laga yaabaa in saddexdii bil ama labadii bil ama bishii ama isbuuciiba dhar uu soo baxo oo laleeyahay bishii hore goonnadii soo baxday alleleh tan bishii horey ahayd way dhacday oo kaleeto waqtigeedaa dhammaad laleeyahay marka adiga ma u kala samaysaa ma kuu kala yihiin designadaas ma kuu kala yihiin oo ma u kala saartaa isbuuc bil iyo laba bil oo kale waa tahay waxaan kala jeedaa
kasoo qaado kala hadda dharkana ku labisan tahay oo aad wadata fashionka marka dadka ay xiiseynayaan ee lagu jiro ma u kala sameysa okay waqtiga hadda kasoo qabo waqti waxa jira 16 ka imaanay 17 18 saas ma ka hawo sameeya time ko sameeya si aan lagu dhin dharkaagu waa dharkii oldiga ahaa yeah exactly hadda amal gabdhaha waxay saad u jecel yihiin inay u xirtaan been meeka aadayaan aroosido kale to meelaha oo xafladaha kale dress in xirtaan jecel yihiin marba xiliga lagu jira maadaama hadda dresska uu kacsan yahay aniga waxa isku dayaa inaan sameeyo design oo dress eh oo haddana kala duwan sidaas marka wasku saas isku xiraa marka waa tahay waxa ay sheegteen marka modelka dhankiisa marka uu imaano waliga hamigaagu aha inaad wax model gareyso marka laga soo tagay in dharkaaga model u noqoto adi aad xayeysiiso ma jiraan meelo kale iyo dad kale oo ka codsaday inaad ayagana xayeysiin u sameeyso way jiraan waa laga codsaday laakiin aniga mar walba waxa u sameeyaa designkeega miya designs hay miya designs mar walba dadka wax xayeysiya ani dad iga soo codsadeen inay ii sameeyaan way jiraan aniga dad aan laftigeena fahanta isoo weydisteen way jiraan like ani muko adke dib malahan it's fine shirkad kale to kale ha oo aniga laakiin aniga kambanigeega halka wajiga u sameeyay halka qof oo modeling ku sameeynaayo aniga waaye marka yaacni shirkada kale kama ogolaatid in marka aad may dib may haddatan xaalada hadda ma arkin bo hadda saad miya design sada ma arkin ma kambanigeega kiriya oo tahay model ha kambanigeega basa model ma jiraan gabdh kale oo ka soo codsada marka iyaguna inay adiga wax ku waxaysiiyaan oo kale ha way jiraan hay dadka u sheega ana horta dadka ka dhugan turunta u sheega waxa ku dhaba ay miya designs badana dadka maxay u maleeyaan inuu yahay kambaniga oo dadku leeyahay inuu share lagu gulo jiro waxa dhaha miya waxa waaye aniga waaye aniga saameeyay leedaha kambaniga magaceega waaye qaybti dab ka soo qaadatay kambaniga ana iska leh dharkan ana waxa yeesiyo marka shootka waxa ka sameeynaayo iyo wax walba dadka hata ay soo raacaan ha ifiisadaan ha isaacideeyaan ha ila arkaan dharka dib ma lahan laakiin ina aanay bas xayeysiyo oo qof kale kambani soo galin oo sheega waa taa marka marka la eego gabdhaha hadda modelka sameeyay waliba xilliyadan dambe qofba noocu u sameeyaa adiga modelka qaabkee u sameysaa oo aad u shoot gareysaa yacni marka la eego xilliyada ugu dambeeyay anigu waxaan isticmaalaa sida loo sameeyo aad modeling camera photographer ka qaadayo meel fiican aad tagaysaa oo qurux badan sawirka hagaajiskiisa waxa dhan photographer iska leh laakiin aanay mar kasto aad soo saaro oo miya designs eh waxa waaye mar asturan oo gabadha ay ku libisan karto qurxin karto oo na asturan aanay marka xirnaa marka dharkay comfortable ku ahay waxa ka dareemaya mar inay ugu dhaganta oo kaleeto ama ugu waxaysanta oo kale ma ahan hadda maradaana ka hadlo shacariina la dhahaa waxa u sameeyay hidi dhaqanka shacariin qorto ka bilaabana ilaa hoos hidi dhaqanka gacmaha ka galiyay waxa u sameeyay bandhiga dhaqanka Soomaaliyeed maalin kale ayaa u sameeyay kan shoot nawa sameeyay dadka saw arkaan oo ku jiraan online keega waa isku gu daray marka aad iyo aad marka meelaha ugu badan oo dadku ay kaala soo xiriiraan oo kale ma waxa jira social media marka la yiraahdo Facebook iyo Instagram ki WhatsApp ki waa ay badan yihiin marka adiga meesha ugu badan ee lagaala soo xiriiro waa xagee oo waxaad ku iibis online ganacsigeega aniga page-ka ugu weyn social media ugu weyn Instagram-kayga waaye Instagram ma wax dhan isku xiro Instagram waxa waa habeen iyo maalin haye maanta oo dhan waa post gareynaa dadka DM-kooda ka jawaaba wixyaabaha story Instagram si aad u focus gareeyo aad iyo aad ila waxa waa dukaan kale oo xagga kaaga fiidan ha Instagram-ka waaye Snapchat-na ma ka yareysto Snapchat-ka inkastoo Snapchat-ka stories ay dhamaanayso 24 hours hadana Snapchat-ka ma ka yareysto alaafu Facebook-ka uu imaanaya number 3 imaanaya Facebook-ka marka ku post gareeyo horu ka galay laakiin Instagram ma number 1 aad iyo aad meel ugu badan lagaaga soo dalbado xaggiisa waa tahay markaan fiirino dharkii adiga aad soo fikirto oo fikirkiisa aad keento waxa dad badan isweydiinayaan materialka ama marada markaas la tolaayo ma kugu adkaataa helideeda ma Nairobi gudihiisa ka hesha ma wadamo kale kaaga timaada marada laba nooc waaye maryaha isticmaalaya kol hadda mary waxa jiraan aad bartay hadda goonooyinkan materialkoodu waa bartay hadii aad waayo kala tuwa dirsana dhima lahan laakiin ani waxa dib ma igu qaadato materialka marka design ka sameynayo materialkan oo ku fakiraa isla marka markuu materialka igu soo dhaco meesha igu fudud aa ku heli karo sida aa ku heli karo aa ku raadsada ama ha noqoto asagoo la keenayo ama aa ka helo Kenya dhexdiisa aniga dhexdiisa meelaha ugu badan marka Nairobi ay tahay mise wadamo kale oo kaaga yimaada mararka qaarna mise waxay ku xiran tahay marada markaas adii aad sameysay oo kugu soo dhacday maskaxdaada
اوكي بدنا مرضى ماتيريال كذا ماتيريال كو خي خيرانت هي مرضى حدا مريحنا كلوت ديبي مغو اسغو رولدسكا ما حنا داقت اسغو بدنا كلوت يالا ادو جوي كبح حتى وقتي كان نيروبي كواي حتى ستيل ستور كو يجرا واهيستا واسي سمايا لكن مش او بدنا نيروبي واي اوكي كلر كو كلي مركان ايغنا لافتركيس وا سؤال ميشو كو جيرتا كلر كا دركا مركا كلر كيا كولا دوق مركا دركا مركا ادي دوكان كا كينيس اما اونلاين كا كو ايبينيس وخاي شيكتينا ادي سو فكرتو اد سو مخيتو سو قورتو ذن هرقان لا او غيستو يا كول دوق مركا يا كولا دوق كلر كا حتى كلر كان هدا او جيدين عمل كلر كا انا دوقلو اول كلر اسكا دوقلو وا يفضل دهي marka kowaad maxaa way designing marka ka soo laabto kalarada aad jeclaadaan way qorin yihiin alaafu ani company-geega waxay ku socdaan kalaryaal badan oo asagoo gaar oo soo celceliya jiraan oo asagoo gaar u ah oo dadka xataa ay dhahan logo-ga kamiyaan kalarkan kalarada soo celceliya jiraan oo saida u jeclaa kala waxa ay soo bedela asagoo light ee asagoo dark ee keenayo badana hada confusion igu dhaco ani waxaan marba support kareeyo family-geega iyo asxaabtiida friends-yasheeda marka ku wareersido kale een dooqo kale laakiin inta badan kalara waxa ba jir ku dooqono meel ku yaalo mar walba clear design kiya bedelaysa nashqadi laakiin kalarkii uu soo noqonaya marka soo noqonaya hadana waxa ku dara extra ku dara kalaryaal waxa jiraan oo adeesid adina jaclaa qasab ma waxa la qancin way waxa waay bulshadii bulshada qancin kalara waxa jiraa adeen ku qancin oo bulshadii qancin ana hada waxa arkay ana hata nolosha badan ka bedelo kalar ma kala dhaho kalar kalaryaal badan ajclaan jirin ajclaan marka kalarka sameeyo axaysiyo dadku waxay dhahayaan alla kalarkan qurux waay anoo sahaynin kalarkan si kalarku ugu maraxsanaa waay markaas aniga ba jeclaanayo nafsa ahantida u jeclaana a gurigi geysanaa maradi kalarkii aniga xataa waxaan noqday inaad ka badan oo kalara badan inaad xirto ee marka laga hadlay labis dumar ama dhargashado dumarka markay dhargashanayaan oo kale ee qofba waxbuu door bidaa ee dad waxay jecelin in marka ee dhar marka wada xiran ay xirtaan dad baa hada jira waayadan dambe surwaal la xirto adi dharka soo saartay muxuu isugu jiraa marka saamiya ani dharkayga wuxuu isugu jiraa goonooyin asameya waxa sameya dhar furan oo open ah kimono waxa sameya blouseyal shaatiyash saamal oo kaleeto waxa sameya shacriinka oo qofka ka saacideynayo inuu ku xirto marada dhagan oo kala korkeeda waxa sameya blazo pants suwaalada hol fulufka hada gabdhaha ay jecel yihiin blazo pants Soomaali ma lahayn suwaalada hol fulufka ee suwaalada marka waxa isticmaala markasto material yasha ee gabdhaha xiseenayaan oo kaleeto oo lagu isticmaalo dadka ay jecel yihiin oo kaleena u xirtaan aa u sameeya waxa sameeya khamaaro waxa sameeya ta t-shirt yaa waxa sameeya magacii uu ku qoran yahay oo miya designs ah oo dadka ay gataan waxa dharka shaatiyasha way kala duwan yihiin shaati waxa jira dheer ee mid furan mid xarig leh designka hadda social media qofku uu galsaad u sii aqaan maalin buu xabaa oo xijaabada dhinkooda ka waran ma sameysaa xijaabka hadda waa designer ha hadda isku dis asmeya jiro wili ma ka qaadin sawir ma sawirin waqti aan ku sameeyaa waaye laakiin waa soo saartay mar hore ha isku dis aad u qurux badan waa dad badan way jeclaan doonaa insha Allah marka isku designka aad dhameeyay maradi xataa aad hagaajiyay dhar kala imaadeen waqti saas ku sheegay waan dhar kala waqtigooda la soo galay dhar kala xayisiyay maxay igu imaaday markaas ani waxa sameeyay ani bishi hal mar ama lamar waxa aada bandhigyasha meela dhar lagu soo bandhigo moolalka kala dhar soo bandhiga waxa aada festivals ka kaleeto street festivals adiga dukaanka waa isla guurtaan meesha ka taan marka meeshi oo Soomaali heritage ka saas guurna miya designs waxna way saraacan marka waqti ku soo kala dhax galay markaa jaanisa weynisa isku deeski marka asameeyay waxa ay soo dhaxgalay bandhigga dhaqanka Soomaaliyeed waxay noqotay dhaqanka Soomaaliyeed oo design kareey dhar Soomaalin aad u weyn waaye waqti fiican waaye Soomaalida isku imaaneyso dad badan oo dhaqanka xiseenay imaanaayo dad badan oo ajnabi ah oo rabaan inay kan wataa hadda qayb ka ah maxaa kan design kan sidoo loo jeclaa saaid asagoo xataa bulji waa sameeyaa kan aawada sid markay waqtigi soo dhaxgalay markii waxa dhahay isla markii waa ku fikirto waxa tir dhaqanka qayb ka qaado waxyar ku saabsan meesha ku soo bandhig dhaqanka qaladaa isku deeska meel aad dhigay laakiin hada insha Allah foto shoot kala ka soo horeeyo kadib isku deeska imaanaya aad iyo aad gadaashiisu soo socdaa wili waqti ee waa tahay ee waxaad ii sheegtay markaa ganacsigaagu uu horumaray ee online-kii iyo dukaankii shaqadaas oo dhama kaliya ayaa isku qabta mise waxa jira dad kula shaqeeyo ani waxa jecla ani ahantid waxa jecla wax kasta ina qabsado waatay shaqadeeda waxa ka dhigtay dukaankayga waxa ka dhigay full time ka dhigay aniga la sameeyo waxa siya maalinkayga dhana siyaada whole day dukaanka ganacsigay waxa sameynayo waxa record gareynayo
dharka xayisiinay maanta dhan asalka mashquulsanahay full time ana sameeyay dukaanka waa tahay qof waliba ama gabar waliba way jeceshahay inay horumar gaarto tala ahaan marka la eego gabdho badana waxaa jira fikrado fiican haysta hami uu ku jiro haddana aan ku dhiiranayn marka ay ganacsi bilaabaan ama ay ganacsadaan hadday tahay bilicdii dumarka wax ku aadanay ka ganacsadaan maxaad leedahay gabdhahaas oo tala ahaan ku siinaysaa ani waxa ku talinahaa qof kasta oo fikir hayo qof kasta oo haysto wax inuu sameyn karo waxa isdheesid waa sameyn kartaa janis kala waqti kala siinin opportunity wuxuu imaadaa adduunkan once ana adina design ana qodo marka igu soo dhacday hadda horka ardiin oo wixii sameyn lahayn maanta adduunka kale to xayaab kala sameyn lahaa qof waxa way adii ilaahay wuxuu kugu talagalay marka aad wadadis aad qaadid noloshaada isku bedesho kasoo qabo ma ahan hamigaagaba ina wax kala jeceshahay laakiin maxaa aragtay inaad design sameyn kartid inaad dhar xayeysiin kartid adigoo ilaalinaysid waxyaabaha diinta ka reeban haddana u dhaqaaq wixii inaad sameysid haddana ha isku xayirin lacag ha isku xayirin waqti haan isku xayirin meel aad joogtid meel u baahan ma jirto adduunyadan dhan meel u baahan ma jirto inaad wax meel wax qaar khaas lagu sameeyo adduunka dhan meel kasta aad ku nooshahay fikirkaaga noloshaada hamigaaga waxaaga waa la nooshahay waa haysataa meeshaad joogtaa ku bilaaban kartaa marka waxaa dhihi lahaa gabdhaha waqtiga sugina qof aa sameeyey iyo gabar kale sameysa iyo ani ama waxaan ku daalaa iyo waxaas dhan amaan sameyn waaya iyo dadka ha waxaa ra'yiga xunxun maskaxda dad ka buuxinaayo marlab meel iska dhig ani ganacsigan waxyaabaha qaar aa sameynaya hataa ma isdhihi jirin waa sameyn kartaa waxyaabaha culays daalka ee shaqada tirada badan leh marlaba walaashay waxa ku dhihi jira business adaa ku fiican ani businesska ma ku fiicnaan kariya malehna haddana waxyaabaha aa sameynaayo markaa soo dhameeya anaa fikir waxaa dhaha oh saamiya maasha allah waxaan ma sameysaha waxaa dhahaa anaa isii maxaa sii gelinaya intaa isii oo waasii dhiirgelinaya si marka waqtigaas ku xayirina meesha aad joogtid inta aad haysatid waqtiga kula noqotoba xataa ha noqoto inaad ku bilaabid inaad alaabtaada intay boorso gelisid aad dhabar ku qaadid dadka aad kusoo wareejisid just do it maalinkaas aa go-aansatay maradi hal mara samey dadka tustusi qofka kaa gataa maradii lacagteeda laba mara ku samey haddaa markii laba qof kaa gabata marada afar maro afarta maro haddana shan maro haddaa dhaahdid oo kale lacagaa sugaa waa laisiin doono inta fiuta kami lacag oo dollar badan laisiin doonaa ama lacag laisiin doono familygan ka sugaaya oo kale wax kasta waxay ku fiican start markay nolosha wax walba ee tahay inaa waxaa fiican hoos kasoo bilaadid aninka waxaa iskuul noola geeyey dugsiga maxaa noola geeyey waxaway nolosha waa lagu soo dhisaayaa dan hadda meesha aad taagan oo kale markaa saan u dhasho horma u tegin nolosha dhismaha way ku fiican tahay haddana markii aa fakirka iyo wixii ahaysid oo kale isdhis dadka way ku saacideynayaan walaahi adduunyada maasha allah qof walba ku support garaynaya ani maanta misdhihi intervie hor imaanaya design waxaaba supportka iyo nolosha meesha iyo dadka invitationka adduunka wax walba u kara wax walba waqtiga leeyihiin marka waxaa leedahay ha farasanine howlihiina qabsado maxay tahay meeshaa wax ka qaban kartaan ka qabta waa tahay qaybihii dambe ee barnaamijkan maraynaa adiga ka saamiye ahaan hamigaaga fog muxuu yahay maxaa ku haminaysaa inaan noqdo designer weyn fashion designer weyn inaan noqdo jeclahay waa tahay gabagabadii gabdho badanaa waxay leeyihiin maxay dhanka labiska marka laga eego qaababka ugu haboon ee la isleeyahay alleleh waa ay tahay in hadda lagu labisto sanadkan hadda waxaan maraynaa 2018 labisyada ugu wanaagsan ee gabdhuhu ay ku labisan karaan maxaad isleedahay waa ay tahay labiska hadda ugu fiican lagu labisan karo waxa waaye in gashto goonooyinka blouseyaasha lagu gashanayo blouse pantska oo lagu gashanayo dharka kimonoga kaleeto ama wax la tagin sameynayo body suitka oo kale ku gashanaysid waxaa gashan kartaa shacariinka oo kaleeto waxaa sameynaysaa goono ama wax badanaa gabdhaha dharka aan comfortable ku yihiin oo kaleeto waa iska dhigaan guriga ama dii kaleeto ma kusoo baxaan ama dii kale ciilaa ka qabto markaa soo gashtaan kale waxaa dhahaysaa maradan way igu dhigan tahay soo saaraysa ma kusocon kariaad shacariinkaan oo kale ku gashanaysaa design waxaa waa shacareynka aala naceynin waaye design asagoo xiranaa sameeyaa asagoo furanaa sameeyaa asagoo gaabanaa sameeya asagoo dheer asagoo geesaha ka furan asagoo kalar badan ee asagoo bulji ku jiro asagoo blain ee marka designmaa badana gabdhaha jecelin kimonoska blazo bantska iskaatiyaasha oo kaleeto kuwan hadda awato kale waa tahay aan ku weydiiyey su-aal la xiriirta maadaama adiga aad tahay designer iyo modelkiiba adi a isku tahay kambani markaa dharka soo saaran aad leedahay wadamadee is leedahay labiska sanadkan marka la eego
way ugu badan yihiin gabdhaha way ugu libis qurxoon yihiin markaan fiirin wadankee ku leeyahay adiga gabdhaha Soomaaliyeed ana hada adduunka amaleena adduunka dhan hada waa la socdaa ka social media aad u hormarsan tahay ani hada design-ka inta aan ku sameeyo asmee meel badan lagu libisana algeena ay ka meesha dadka oo jiraan oo kale meelaha dheer ku nool oo kale to design-ka wadamada lagu sameeyo aan ku noo imaana waxa way waa la socdaa hada mu aaminsan aan wadan gooni ah in libis lagu kala horeeyo meel kasto Soomaali joogto libiska waa la socdaa kaas ani hada caawa goonadan u jeed aawato oo dhar meel badan oo jiray meel kasto gabadh maxaa laga yaabaa inuu ashan hada isla caaqadan hata in dadku libisan yihiin laga yaabaa design-ka aawato wala kalarka aawato waa tahay gabagabadii marka maxaa leedahay oo gabdho badan oo ku daawanaya oo bilicdan xiiseeya ee barnaamijkan hor fadhiya maxaa leedahay waxaa dhihi lahaa isqurxiya lista adinka is asturaysiin miya designs waxaa waaye meesha keliya oo laisku asturo oo lagu labisto maasha allah adiga qurux badan in labiso nasiib da u yeelata miya designs maasha allah nasiib aa leedahay waan asturnaanaysaa adiga qurux badan waa labisanaysaa waa isqurxinaysaa haddii aa u yeelanina markasta labiskiina iyo quruxdiina iyo asturaadiina sa socoto waa hagaag aad baad umahadsan tahay sida aad barnaamijka igala qayb qaadatay oo fikirkaagaad ugu soo bandhigtay iyo qaababka ugu wanaagsan ee gabdhuhu marka ay bilic u yeelan karaan ay u shaqaysan karaan fikirkooda ay usoo bandhigi karaanba aad umahadsan tahay waa tahay daawadayaal guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka bilicsan RTN waxa uu toos idinkaga imaanayay xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi uu ku leeyahay Saamiye Daahir Nuur ayaa barnaamijka caawa marti iigu ahayd oo markaa wax badan ka sheekaysay waxaan u mahadcelinayaa Cabdiraxmaan oo dhanka farsamada joogay iyo sidoo kale Safari oo dhanka kamaradda barnaamijka ka haagayay intaynu mar kale kulmi doono 17-aad ka soo aadan nabadgelyo.